runtii waxa u weynaan aan islaaba ka qayb qaadan kartaa ama shayga u weynaan ka sugayo waxa weeyaan sixidda aragtida deegaanka. Walaalayaal dadka gobolka joogaayo waa Maxamed, waa Xasan, waa Faatima, waa Cabdallah, laakiin soo kale dadkii aan naqaanay ma aha. Dadkanagii laga yaaba inaan 30 sano tagtay ama idigu aad kamid tihiin aan ka maqnayn, dadkaan meesha kaga tagnay dadkaan ugu nimid aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan u baahannahay marka bal dadka in dib loogu soo celiyo meeshii ay joogi jireen. Hadda dad kalaa la samaystay 30 sano, marka waxaan dhihi karaa tasxiixul mafaahiim ama aragtiyada oo la saxo waxyaabaha u weyn. Hadda halgamaabaan ahay waxay noqotay erey ceeb oo kale ah meeshan. Annagu waxaan ka tagnay halkan oo lagu hormariyo qofka oo lagu faano waa raggii 64-kii soo dagaalamay, waa raggii 77-kii soo dagaalamay. Laakiin hadda sidcaada loogu khudbeeyaa mas-uuliyiinta dagaalka ujeeda la-aanta ahaa. Runtii waxaan leeyahay marka doorka u weynaad qaadan kartaan bal waa inaad dadkiiba si horle loo jiheeyo, inkastoo awoodda siyaasigii dowr yeelan doonto, laakiin idinku bal inaad diyaarisaan waraaqdii ama aragtidii ummaddan lagu jihayn lahaa. Maanta waxaan halkan idinkala soo qayb galayaa anoo aada ugu mashquulsan gurmad aan u dirayno meesha dhulka weyn ka dhacay la socotaan garba ciise. Runtii ma suuraysan kartaan suuqan khiyaamado ama maxaa la yidhahdaa teendhooyin intaan deganno, yaa waxaan leenahay walaalow mara ma nasiin kartaa, dawo yar ma nasiin kartaa, kiish bariisa ma nasiin kartaa, caana boodho ma nasiin kartaa. Xaalad waxaan ku jirnaa ka dhalatay sida ay u luntay hawiyadeenna iyo isugurmadkeenna iyo naxariisteenna iyo kala warhaynteenna. Waxaad garanaysaa marka jenereeshinadeenna sida loo bedelay marka aan u tuugsanayno dadkaas ana khiimadaha meelaha u dhiganayno. Waxaa laga yaabaa jenereeshinka maanta joogaay inuu bajadiyo gobollo kale u diro, ciidamo gobollo kale u diro, kuwana xanuun badan tahay. Maxaa yeelay waa habkaasaa loo qaabeeyey. Marka waxaad dhex joogtaa Maxamed Xasan laakiin gudaha ee mukanaanka ah. Marka waxaan dhihi karaa waa waxyaabaha ay natiijada ka dhalatay weeye isbeddelka deegaankeena ka dhacay. Maanta waxaan dhex